kadib in muddo oo dalka Soomaaliya ka jiray muran siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Hadda Grant Hughes-ta kale ayay u wareegtay waxaa soo baxay cabashada iyo tabashooyinka hareeraya doorashada golaha shacabka ee ka socota qayb ka mid ah Soomaaliya. Cabashooyinka ayaa laga muujinayaa qaabka ay u bilaabantay doorashada golaha shacabka, waxaana jira warar sheegaya in musuqmaasuq iyo boobka lagu hayo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa walaac weyn ka muujiyeen bilowga doorashada, iyagoo muujiyey sida aanay raallida uga noqon karin habka ay haatan wax u socdaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa isku dayaysay in ay xaliso tabashooyinka doorashada. Ra'iisul wasaare Roble ayaana xalay kulan muddo socday kula yeeshay magaalada Muqdisho golaha midowga musharaxiinta, waxaana kulankan lagaga wada xaajooday sidii loo xalin lahaa cabashooyinka iyo daahfurnaanta hannaanka doorashada dalka. Roble ayaa u ballan qaaday midowga musharaxiinta inuu wax ka qaban doono wixii madmadow ee ka jira habsami u socodka doorashooyinka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku boorisay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddida doorashooyinku in ay dhowraan hannaan u socodka doorashada. Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ra'iisul wasaare Roble ku eedeeyay inuu mas-uul ka yahay wixii dhaliilaya doorashada la xidhiira, isagoo ugu baaqay inuu u qaato mas-uuliyadda wixii musuqmaasuq ee ka dhaca doorashada dalka ka socota. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay ra'iisul wasaare Roble mar haddii uusan musharax ahayn in looga baahnaa inuu aad u ilaaliyo hufnaanta doorashada si uu berito uga tago dhaxal lagu xasuusan doono. Dhinaca kale, Cabdiweli Gaas ayaa ku dhaliilay midowga musharaxiinta in aanay lahayn mowqif hal dhinac loo raaco, isagoo sheegay in laba xildhibaan oo labaduba si qaldan ku soo baxay ay midna u hambalyeeyeen kalena ay diideen. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay inuu taageersan yahay in midowga musharaxiintu ka hor yimaadaan nidaamka qaldan ee doorashada, balse waxa uu ka digay in gacan ka hadal wax lagu xaliyo.